jimco wanaagsan daawadayaal wasteela ta kitchen waa dhacdooyinka caalamka iyo wararkii balaadna ee gaanka gantinada oo dhan aan ku bilaabay sanqan ugu horeysay laba kamida dadkii u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Iran ayaa saacadii u reeyay xalay iska casilay kadib markii doorashadii maanta loo dareeray labada nin ayaa baneyay jagada si ay fursad u siiyaan dadkii wada kale ay taageerayaan waxaana kamid ah amir xuseen qasi saxdi hashimi kontriis dacira iyo sidoo kale maayarka magaalada caasimada tehran oo la yiraahdo cali reesa sakani kuwaas oo ku dhawaaqay in daqadihii ugu dambeeyay ee doorashada loo dareeray codbixintii saaka in ay jagada ay u baneeyeen oo si ay fursad u siiyaan una kala fududeeyaan liiska dhinaca doorashooyinka wasaaradda ka wareegay wadanka Iran ayaa doorashada waxa ay noqon tahay ugu ballaaran dhinaca kalena dawladda dalka Iran sarkaalkooda ciidanka qalabka sida ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan tobtiisii socodshada riyada iyo la yaab kala hayd iyo in laga adkaaday Mareykanka waxaa ku tilmaamay khudbad uu ugu dambeeyay uu jeediyay jaranka ciidankaas ee Brigadier General Ismaaciil Qaani in dalka Mareykanka in laga adkaa karo ay nabareen ayuu yiri Ibrahim Raisi iyo Amir Xuseen Cabdilaahiyan ama Xuseen Amir Cabdilaahiyan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ku tilmaamay laba nin mucjiso mar la aragaha kuwaas oo uu sheegay in 4 in ay konton koodii maalmood ee geerida ay tahay mid aad iyo aad u weyn ayuu waxa uu sheegay in ayada oo laga joogo ayuu yiri gabi ahaanba konton maalmood maalintii ay geeriyoodeen in waxa kaliya lagu xuso karaa yihiin in Mareykanka ay tuseen waxa uu yahay wuxuu yiri labada nin waxay ahaayeen laba nin oo lagu mamurmaan iyo sidoo kale lama celiyaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka waxa uu ahaa wiil codkii dadka halgamayaasha ee gobolka ka halgamaya iyo sidoo kale inuu ahaa cod muslimiinta oo dhan mar u soo baxay mar la arag raisina wuxuu ahaa yuu ninka ina baray ina tusayna in Mareykanka gabi ahaanba uusan ahayn awood aan laga hortegi karaynin waa awood laga hortegi karo sanka iyo dhuunta inta laga galo ayuu yiri gabi ahaanba awoodooda la tusayo tubtan oo kale rag inagu hogaamiya ayna doonina ayuu yiri wuxuu sheegay in aysan wadan marka uu madaxweyne helo aysan kasoo harin sida wax u hogaamiyo sidoo ku tilmaamay in dadka inta kalena ay ku caawi karaan marka uu hogaamiyuhu la yimaado aragti fogaan araga iyo sidoo kale qorshayaal raabaraaba oo kala duwan oo la kabla kab ah oo haday mid xumaato mid lala soo baxayo wuxuu yiri wadaagtiin dowladda Mareykanka waxay u eegtay dowladaheenni hore oo dhan inay lahaayeen nimanka in iska mislaxno laakiin kuwan waxay yiraahdeen uba joojimiin labadan wiil waxay ina tuseen markii ugu dambeysay ayuu yiri gabi ahaanba in ay yihiin Mareykanka wax laga adkaa karo dowladda Iran ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday in heshiis safgarada memorandum of understanding ee la gashay dalka Ruushka hor dhaca kalimaha kimilitariga waa ka gaaska dabiiciga ee dalka Iran ay u baahan yihiin ugu badan waxa laga soo qaadan doonaa Ruushka halka Ruushkuna bedelka uu qaadan doono gaaska dieselka shidaalka dieselka iyo naftada wasiirka wasaaradda tabarta iyo shidaalka ee dalkaasi Jafad Oji ayaa ku tilmaamay inay tahay mid muhiim ah isagoo sidoo kale ergiga gaarka ah ee arrimaha u qaabilsan shirkadda Gazprom Alexey Miller ee dalkaasi Russia ee heshiis wada galeen heshiiskan ayaa qodona heshiisyo hor dhac lagu tilmaamay kuna gogosha lagu sii xariyay heshiisyada aadka u waaweyn dhinaca kalena dawladda dalkaasi Iran waxay isku diyaarinaysaa in ay markaasi marka heshiiska weyn ee militariga ay gali doonto uu dhaco toddobaad kadib ilaa toddobaad kadib marka madaxweynaha waddankaasi la doorto dalkaasi Iran waterbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dunida oo dhan fari kama qodna ee dhinacyada kalena aan fiirin madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa wuxuu kulan la yeeshay ergay sare oo ka socda madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ergayisa qaaska ee arrimaha waddankaasi Alexander Lefantiev kaasoo ay ka wada hadleen hagaajinta calaaqaadka Turkiga iyo Suuriya oo ay dhahdhahadinayso madaxweynaha Russia ayaa xaqiijiyay in gabi ahaanba uu u diray ergegiisa si loo hagaajiyo calaaqaadka labada dal markii dhammaan warbixiyad ka soo baxay aqalka looga taliyo dalkaasi Suuriya ee magaalada Dimashq ayaa lagu sheegay in madaxweyne Bashar al-Assad ay ka go'antay inuu hagaajiyo calaaqaadka wax isdhowrista iyo sidoo kale isharfidda walaalahooda dalka Turkiga laakiinse wuxuu ku xiray hal shuruud oo ah in dalka Turkigu dhinaciisa uu hagaajiyo calaaqaadka iyo sidoo kale inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo gobnimada waddanka Suuriya wuxuuna intaas ku daray inay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha dhowr ah oo noocyadaas dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga shirkadeeda ugu weyn ururkeeda ugu weyn wax soo saarka dhinaca wax loo yaqaano malabka dadka malabka soo saara ayaa ku dhawaaqay in malabkii ugu badnaa ay ugu deeqayaan dadka reer Falastiin waayo dad badan oo sokorta isticmaalin ayaa jira waxaa la yiraahdaa dadka sadaqada la baxa waxa ugu sii fiican kuwa waxa ugu macaan ama ugu sii fiican sadaqada lagu baxo malabka wali waa agabka ugu fiican ee dunida shirkadaha loo yaqaano beekeeperiska ama dadka markaasi shinida raaca ee gobolkaasi koonfurta ku yaalay waddankaasi loo yaqaano Mugla ayaa ku dhawaaqay inay 22,000 oo markaasi joog
12,000 kun oo charis joogis in ay u dirayaan dadka reer Falastiin kuwaasoo ay ugu deeqi doonaan malab ururka Demography Keepers Association ee Maper loo soo gaabiyo ayaa hay'adda bisha cas ee Turkish Red Crescent ku wareejiyay ee loo yaqaan si kale Kisila ee markaasi kumanaanka kun ee joog ee malabka ah kuwaas ay sheegeen in dadka loo qaybiyo sida uu sheegay markaasi ururkaasi madaxweyne guud ee Mufti Yasir ee Chapachi waxa uu sheegay in dadka u duceynayaan sidoo kale ay doonayaan waxa ugu fiican ee heli karaan ah malabkooda ay ugu soo saareen ee nafta leh inay ku wareejiyaan walaalahooda u baahan ay yiraahdeen nafaqada malabka waxayna sheegeen in muslimiintu qof walba waxa uu hayo uu ku tabarruco haddii ay tahay waxa ugu wanaagsan oo naf iyo maal bal isla garab taago dadka reer ay yiraahdeen reer Falastiin dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dhinaca ganacsiga ee waddankaasi Turkiga Umar Bulaad ayaa amaanay heshiis weyn oo ay la galeen gaariga ilaa iyo 30 bilyan oo lacagta liirada dalka Turkish lira ama 10 bilyan oo dollarka Mareykanka u dhaxay doona wadamada Turkiga iyo dalka Algeria iyo Turkiga ayaa heshiisyo dhinaca militariga waaweyn galay dhinaca kalena dawladda dalka Turkiga ayaa hawada gelisay diyaaradeeda culeerka ugu weyn nooca loo yaqaan Bayraktar TB3 ayadoo TB2 hadeerta laga gudbay waxayna gashay markii ugu horeysay hanaanka ay maraan ee kasaray xataa diyaaradaha commercialka ah oo gaaray ilaa 36,000 ama ku dhowdhe ama ceerka diyaaradaha commercialka ka qaarad iyo 340 cagood ee fiid 12 kilometir oo toosa oo cirka ayaa gashay Bayraktar warbixintii ay soo saartay ayaa sheegtay in diyaaradu hadarto ay isticmaalayso engine cusub ama matoor cusub oo loo bixiyay ama lagu magacaabo PT-107 ama 17 kaasoo ay ku tilmaantay inuu noqon doono nooc ay soo fagaajiso ama manufacturing-ga ay iska leedahay shirkadda loo yaqaan Tusas Engine Industry ee Thailand soo gaabiyo isagoo hadlayay madaxa maamulka Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in ay haatan ay isku diyaarinayaan aragtida labaad ee 45,000 ee cagood iyadoo sheegay in Bayraktar Akenchi ay noqon doonto tan ugu weyn ee dunida iyadoo dawladda dalka Turkiga dhinaca kale ay dhawaan loo dumay ayaa leeyloona diyaariyay in ciidamadeeda gar ahaan markabkooda xambaaraha weyn ee loo yaqaan TCT Anadolu inuu isku diyaariyo inuu bariga dhex galo kadib markii dawladda dalka Turkiga madaxweynadu ku hanjabay in dagaalka ka isan ka ahaa doonay bariga dhexe qaban qaabada dagaal iyo colaada foosha xun ee soo jeejiyay waa mid ay kor u qaadayso ayaa hanaanka dalka Turkiga isku diyaarinayo inuu cilaaqaadka hagaajiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yasir Guler ayaa u hanbabaxay dalka Pakistan halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay isagoo booqanaya wadamada Turkiga ku hadla LT Journal Bahudar Kormadov wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Speak ayaa si weyn u soo dhaweeyay waxaana la filayaa in dalka Turkiga halkaas mashaariic waaweyn oo dhinaca militariga uu ka furo Ethiopia ayaa iyaduna ergo heer sare waxay u dirtay dalka Djibouti ergadan ayaa la sheegay in cilaaqaadka Djibouti Ethiopia aad u wanaagsan iyadoo Djibouti ay la safantahay dalka Ethiopia markay noqoto boobka dalka Soomaaliya lagu sameeyay marna ay sheegtay in ay dhaxdhaxaad ka tahay ilaha dirtay in qofkeedu uusan cadeyn ayaa dalka Djibouti waxaa loo diray ergo ka qayb gashay barnaamijka bandhigga xalay ka dhacay halkaasi ee maalinta xornimada 27 ka ahayd ee dalkaasi jamhuuriyadda Djibouti waxa uu gaaminayay ku xigeenka baaleeri gudoomiyaha golaha loo yaqaan ururka barwaaqo ama prosperity ee uu gaamiyo Abi Ahmed oo leeyahay Mr. Adam Farah oo isagu dadka Soomaalida ah iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Axmed Shiide iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ciidanka Itoobiya cadawga ee Marshal Berhanu Chula iyo gudoomiyaha nidaamka amniga ee maamulka maamulka oromada ee loo yaqaan Shamiliisa Abdiisa sidaas waxaa lagu soo dhaweeyay dalka Djibouti iyo halkaasi aad si heer sare ah loo soo dhaweeyay loona qaabilay xafiiska rasaaraha Ethiopia ayaa asaguna waxa uu dhinaca kale markii ugu horeysay ka hadlay tafaasiil ka bixiyay arrimaha hortabinta u leh ee duulaanka iyo digdigta dalkeena ka dhanka dawladda Ethiopia oo ka jawaabtay eedaynta ay dawladda Soomaaliya qaramada midoobay dhawaan ay ka hor sheegtay gaar ahaan ergagooda kaliya arrimaha Soomaaliya ka hadla Abukar Taahir Cismaan Dibale waxa ay sheegtay in qorshaha ciidamada u jooga Soomaaliya cidda iska leh go'aanka iyo xiliga ka baxayaan inay muddo sii joogi doonaan iyo in kale intuba inay iyaga yihiin Nabiyo Tale Afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia oo wareysi siiyay laanta ama afka maxariga ku hadasha BBC ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Soomaaliya ka dhanka in ciidamada Ethiopia ay si sharci darro ah u galeen gudaha Soomaaliya arrintaasi waxba kama jiraan sida aad ka warqabto Soomaaliya waxa noo jooga ciidamo ka tirsan ADMIS iyo kuwa aan ka tirsanayn ba arrintani waxba kagama duwana waanu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeena ee aagaas ku sugan xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwaneyn sidii hore
way soo gali jireen dabcan Ethiopia iska soo galaysay ka wada waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadi ah oo laga hortagay halista amniga ka dhanka laga yaabo inay dhacdo ayuu ku tilmaamay laakiin Ethiopia ayaa la sheegay in ay bari ugu dambeeyay degdeg aad u xoogan ay wado dooda la xiriirta bixitaanka ciidamada ayaa in muddo soo jeetamaysay danjira Soomaaliya oo fadhiya qaramada midoobay Abukar Daahir Cusmaan Paale oo la hadlay ama ka hadlay kulanka xaalad Soomaaliya golaha amniga looga hadlayay ayaa goob jagayaal ay ka ahaayeen mas'uuliyiinta qaramada midoobay iyo kuwa ka socda midowga Afrika waxa Ethiopia ku eedeeyay in askartu si sharciga marsan oo galeen gudaha Soomaaliya Ethiopia waxay muddo dheer ay ka mid tahay wadamada ciidamada safka hore dhawaan ayaana la sheegay in khilaaf aad u weyn ay ku lug yeelatay Ethiopia dhanka kale waxay sheegtay in wararka ku saabsan heshiisyada ay la gashay Soomaaliland kaliya lagala socod doono xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia kadib warqad been abuura oo lagu wareejinayay baraha bulshada ayaa lagu yiri xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu dadweynaha kula talinayaa in ay ka digtoonaadaan warqada been abuurka ee wareegaysa baraha bulshada ee ku saabsan isfahanka aanu la galnay Soomaaliland qoraalka iska waxa uu intaas ku daray in wixii xog ah ee ku saabsan arrimaha gudaha ee gobolka iyo caalamka baa lagu baahiyo oo kaliya bogga rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka waxaan oga digeynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dadka sida xun u isticmaala calaamadyada ayaa la yiri ee qoraalka oo yaa intaas lagu gabagabeeyay tan ayaa imaansa iyada dhinaca kalena ay maalmihii ugu dambeeyay Ethiopia ay ku hanjabaysay inay soo saari doonto warar iyo mowqif cusub oo ay ka leedahay Soomaaliland laakiin ilaa hadda arrintan ayaa loo arkaa maweelo iyadoo dhinaca kalena dawladda Soomaaliya ay go'aan qaada kari laadahay dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qeyladaan u dirsatay dalalka Turkiga iyo Qatar kuwaas oo la sheegay inay hadda qabanqaaminayaan xaqiiqada dhexdhexaadin dhinacyada amaral